howlgalkan oo ay si wadajir ah u hoggaaminayeen taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka mudug gaanshaale maxamed mire iyo taliyaha saldhiga degmada gaalkacyo kabtan cali xirsi sahal ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga magaalada iyo ka hortaga falalka amniga liddiga ku ah ciidamada oo bara kontarool ka samaystay isgoosyada magaalada ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha isticmaalaya waddooyinka magaalada bulshada magaalada ayaa soo dhaweeyay howlgalkan iyagoo sheegay in uu ku soo aaday waqti loo baahnaa taliyaasha howlgalka horkacayay kabtan cali xirsi sahal iyo gaanshaale maxamed mire oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka looga gol leeyahay howlgalka iyagoona baaqyo u jeediyey bulshada waxaana dhinaca kale ay amaro dul dhigeen ciidamada dharka caadiga ah iyo qoryaha ku dhex wata magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug hadday yihiin dadka fidna walayaasha ah oo qamrada iyo maandooriyaha iyo waxaas ku dhex cunaya sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dadka hubka wata ee dharka carabiga ku wata ma ogolaan doono qof dhar carabiga wata oo ciidanka ka duwan oo shibili ah sidoo kale baabuurta tekhnikada magaalada soo gelaysa waxaan codsanaynaa inay magaalada ka joogaan xorooyinkii loogu talagalay inay tagaan difaacyada hore ay tagaan aysan magaalada gudaha ugu soo laaban waxaan leenahay sidoo kale waxaa magaalada gaalkacay ka bilowday sharcigii waddooyinka waxaan kaloo rabnaa halkan baaq inaan uga dirno dadka caadaystay daraagiska inay maaragtay iisheeg ka ganacsadaan ama maaragtay ay soo geliyaan waxaan leenahay dadkaasna inaan meel uga soo jeedsanno waxaan horgeynaynaa sharcigan horgeynaynaa cid kasta oo aan ku qabanno maandooriyaha qamriga iyo xashiishka iyo waxyaalaha maaragtay amniga lidka ku ah cid kastoon ku qabanno sharcigan maaragtay aan horgeynaynaa waxaan kaloo rabnaa ciidamada dharka carabigaa sita ee maaragtay magaalooyinka maraya ma ka aqbalayno abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city